dhuhur wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada warka dhuhur ee daad kulmiye qodobada warkeenana waxa ugu waaweyn faafahina ka soo baxaya weerarkii lagu dilay taliye ku xigeenka ciidamada danab iyo askar kale oo ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud dawladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalkiisa ka dhacay Galcad lagu dilay 100 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al Shabaab gudoomiyaha golaha shacabka oo qaar ka mid ah musharaxiinta Koonfur Galbeed kala hadlay arimaha shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baydhabo ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa nabadsugida maamulkaasi oo sameeyay howlgalo lagu soo qabtay shakhsiyaad looga shakiyay inay ka mid ahaayeen ururka Al Shabaab dawladda Kenya oo sheegtay inay dishay 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al Shabaab dad ku dhintay dibad baxyo ka dhacay caasimada dalka Beirut iyo in ka badan 100 ruux oo lagu laayay xeebaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Congo U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena Dhuhur wanaagsan jimca wanaagsan markala dhageystayaal waa 20ka bisha koobaad sanadku waa 2023 intii aad maqasheen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweynaa warka dhuhur ee radio kulmiye ay ahaayeen Saciid Cabdiraxmaan Cali iyo Mariam Abdul Xasan ayaa maanta idin waramaya warkeenana waxa soo saaray Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud u diyaar garoobo qodobada soo faafaysan marayna ayaa ku bilaawnay faafahina ayaa ka soo baxaya weerarkii lagu dilay taliye ku xigeenkii ciidamada danab iyo askar kale oo ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud dawladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dagaalkiisa ka dhacay Galcad lagu dilay ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al Shabaab Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faafahinaya faafahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxye ismiidaamin ahaa oo weebrigii hore ee Saake Al Shabaab ay ku qaadeen salig ciidanka dawladda ay ku leeyihiin magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud weerarka oo ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa waxa xigay dagaal toos ah oo u dhixiyay ciidanka dawladda ee gorgor iyo danab ee saliga ku sugnaa ee maleeshaadkii weeraray dagaalkan ayaa waxa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burburanteed khasaaraha ugu badan ayaana kala gaaray dhinacyada dagaalamayay waa Al Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidanka dawladda shakhsiyaadka dagaalka ku dhintay ee la xaqiijiyay waxa ka mid ah Allah uu naxariistay taliye ku xigeenkii ciidanka gaarka ah ee danab Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheere Xasan Tuure dawladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkan waxayna sheegtay in ka badan 100 dagaalame oo Al Shabaab ah lagu dilay dagaalkii Saaka waxay dawladda qoraalkeedu ku xustay inay dagaalkaasi ay ku dhinteen dadba ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo uu ka mid ahaa taliye ku xigeenka Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure waxa uu ahaa saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka lagu qabtay magaalooyin waaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka intii uu gacdoonka socday ka hor geeridiisa mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgaladii ugu dambeeyay runtii markaan ka hadlo xoraynta iyo dagaalka lagu jiray argagixisada muddooyinkii dambe sida aad ogtihiin nimanka argagixisada waxay dhibaato baan ku ahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay u diidanayeen horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan jabka gaarina jab laga sheekay karmaa runtii waxa ku gaaray jab xoogan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray magaalada Galcad ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin deegaanka waxaana saacadihii la soo dhaafay dhacay duqeymo xoogan weerarada salaadda subax Al Shabaab ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dawladda ayaa bishan gudeed xoogeystay waana weerarkii saddexaad oo maleeshiyaadka kooxdaas ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dawladda ay ku leeyihiin goobihii laga saaray waxa soo baxay degniino la xiriira in ciidanka dawladda ay fiijignaan dheeraad ah ay muujiyeen xilliyada hore ee waabariga xilli degniinta soo baxay si ay u muuqato mid aan waxba laga qaban gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur ayaa qaar ka mid ah musharaxiinta Koonfur Galbeed kala hadlay arimaha shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Shucaab Maxamed Daahir ayaa noo faahfaahiyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa xalay kulan muhiim ah la qaatay qaar ka mid ah midowga musharaxiinta iyo madasha samatabixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha Aadan Madobe ayaa midowga siyaasiyiinta mucaaradka kala hadlay
arrimaha shirka dib u heshiisiinta oo maalmihii dambe ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulanka ayaa sidoo kale waxa diirada lagu saaray sidii loogu guuleysan lahaa gogosha taala magaalada Baydhabo ee looga arrinsanayo dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe oo Baydhabo ugu sugan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu dadaal badan ku bixinayaa maalmihii la soo dhaafay sidii uu ugu guuleysan lahaa shirkan laga furay halkaasi oo dan u ah maamulka Koonfur Galbeed oo dhulkeeda inta badan ay gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Aadan Madobe oo shalay la kulmay odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu u xilsaaray inay xalliyaan khilaafaadka iyo wixii madmadow ah ee ka dhex jira bulshada reer Koonfur Galbeed si wajiga koobaad ee shirka dib u heshiisiinta uu noqdo mid miro dhala. Shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxa lagu wadaa in heshiis looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosneyd madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagreen iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ka biya diidan muddo kororsiga halka sane ah ee madaxweynaha loogu daray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa talaadadii furay shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen maamulka iyo mucaaradka, wuxuuna ku adkeeyay madaxda waxgaradka iyo haldoorka reer Koonfur Galbeed inay ilaashadaan dowladnimada, nabadda iyo wadajirka heer dowlad goboleed. Ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle iyo kuwa nabadsugida maamulkaasi ayaa sameeyay howlgallo lagu soo qabtay shakhsiyaad laga shakiyay ka mid ah hanshiyaha ururka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay fulinayeen ciidamada nabadsugida iyo kuwa booliska Hirshabeelle, kaasoo ay ka fuliyeen xaafadda Horseed ee magaalada Jowaar. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid inta badan lagu sugayay amniga magaalada, laguna beegsanayay rag la sheegay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan xaafadaha qaar ee magaalada Jowaar. Laamaha amniga magaalada Jowaar ayaa sheegay inay ka war heleen in rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimid dhinaca iyo gobol Galgaduud ay ku soo jabeen magaalada Jowaar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle, taasina oo ka dambeeyay howlgalka amniga lagu xaqiijinayo ee laga fulinayo xaafadaha magaalada Jowaar. Saraakiil wadashay ciidamada howlgalka sameynayay saacadii la soo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen inay ku soo qabteen rag tiro badan, kuwaasoo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana maalmihii la soo dhaafay magaalada Jowaar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle si aad loo adkeeyay amniga, inta badanna saraakiisha amniga ay sheegeen inay si dhow ula socdaan cid walbo amniga qalqal gelinaya soo gala magaalada Jowaar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii shalay ahayd markii ciidamada howlgal ka sameeyeen xaafadda Kulmis ee magaalada Jowaar, kaasoo ay ku soo qabteen rag kale oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarada Al-Shabaab ay geysanayeen muddooyinkii la soo dhaafay kana geysanayeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan Hirshabeelle, dan saraakiisha amniga ay sheegeen in laga hortagayo weerarro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Jowaar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle, ayadoona sidoo kale goobaha bulshada iskugu yimaadaan lagu xiray kaamirada qarsoon, taasoo inta badan loola soconayo dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan sidii amniga loo wiiqin. Magaalada Jowaar oo ah caasimada Hirshabeelle ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay qaraxyo ay Shabaab gaadiid ka soo buuxiyeen waxyaalaha qaraxa, kaasoo lala beegsaday goobaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowaar. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay dishay ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Gacal hayno faahfaahin. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen bariga Kenya, sida uu sheegay sargaal ka tirsan dowladda Kenya Khamiisti. Waxay sidoo kale soo furteen hub uu ka mid ahaa baasuukiyaal iyo walxaha qarxa kadib markii Arbacadii kula dagaalameen maleeshiyaadka tuulada Galmagala ee ismaamulka Gaarisa, sida iyo ku-xigeenka deegaanka Bura. Howlgalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka waxaa fuliyey kooxdeen hay-adaha kala duwan, waxa ayna ku guuleysteen inay ka taqallusaan 10 ka mid ah kooxda Islaamiyiinta ah, waxayna soo furteen hubkii ay weerarka ku soo qaadeen, ayuu u sheegay Reuters. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday goobaha ay ku sugnaayeen gudaha Kenya muddo sanadaas ay u caddeeyaan in ciidamadooda kala soo baxaan ciidamada nabad ilaalinta midooda Afrika ee caawinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dagaal kula jirta. Shabaab ayaa dishay 4 ka mid ah shaqaalaha maamulka wadooyinka waaweyn ee Kenya kadib markii qarax lala eegta baabuur ay wateen oo maray wada ku taala degmada Gaarisa. Halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
dad badan ayaa ku dhintay dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay caasimadda dalka Peru ee Lima, waxaana jiray qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dabdamiska ayaa ku hawlan sidii ay u damin lahaayeen dab xoogan oo ka kacay dhismo ku dhow goob ay ka socdeen dibadbaxyada. Waa dibadbaxyada ee caasimadda waddankaas Peru. Booliska ayaa dadku wadeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa, iyadoo kumanaan dibadbaxayaal ah ay ku qulqulayaan magaalada, kuwaas oo dalbanaya in xilka laga qaado madaxweynaha dalkaas. Dibadbaxayaashu waxay dalbanayaan inay cadaalad helaan ku dhawaad 50 qof oo la mudaharaadadaas. In ka badan 100 ruux ayaa lagu la'yahay xeebaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ugu yaraan 145 qof oo rakaab ah ayaa la la'yahay, waxaana laga cabsi qabaa in ay dhinteen kadib markii doon si xad dhaaf ah u raran oo ay saarnaayeen dad iyo xoolo ay ku degtay webiga ku yaala waqooyi galbeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ilaa iyo 50 qof ayaa ka badbaaday masiibadan, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Doonta ayaa ku socotay dalka ay jaarka yihiin ee Congo, waxaana ay qalibantay amaba ay ku qalibantay webiga Lolonga ee meel u dhow waqooyiga, waa meel u dhow magaalada Basankusu. Jaybeer Wangela oo ah madaxweynaha ururada bulshada rayidka ah ee deegaanada amaba deegaanka ayaa u sheegay saxafiyiinta in ugu yaraan 145 qof la la'yahay ilaa iyo waqtigan, waxaana uu ku eedeeyey rarka xad-dhaafka ah ee doonta burburtay, balse waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay haystaan fursado kale oo yar. Waxaana saarnaa ku dhawaad 200 oo ruux doonta degtay. Gudahaana qodobkaas ee u dambeeyay warkeenii dhur nabadgelyo.